gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka hooyada injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay cashir ay beelaha ciise ay ku qabsadeen deegaanadooda, waxaana uu ka soo horjeestay qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkaasi. waxaana uu gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka hooyada qodobka uu ka soo horjeestay ee shirkaasi ee beelaha ciise ka mid ahaa qodob ay sheegayaan in muddo 48 saacadood gudahooda ay deegaanadooda ay kaga guuraan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan ee deegaanadaasi ee ka soo jeeda gobolka Awdal. waxaana uu gudoomiyaha injineer Faysal Cali Waraabe uu raaligelin siiyey bulshada degta deegaanada gobolka Awdal. waxaana uu sheegay gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe inaanay munaasib ahayn in bulshada degta deegaanadaasi la yidhaahdo muddo 48 saacadood gudahooda kaga guura goobaha ay degan yihiin. taasi beddelkeegana waxa uu xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay tahay go'aanba ka soo saarto shirarka beelaha ee muddooyinkii u dambeeyey ee qaybsanayeen beelaha degan Soomaaliland. waxaana uu gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe uu soo jeediyey xukuumadda madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi inaanay beelaha Soomaaliland wax shir ah aanay qabsan karin ilaa ma ay ogolaanshaha ka haystaan xukuumadda Soomaaliland. dhinaca kale, injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in waqti xaadirkani loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafid basidii gacmaha la isku qabsan lahaa isla markaasina meel looga soo wada jeesan lahaa qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliland, isla markaasina meesha looga saari lahaa xurgufta dhex taalla ay shacabiga Soomaaliland. waxaana uu gudoomiyaha Faysal oo shacbiga reer Soomaaliland uu soo jeediyey inaanay haba yaraatee aanay niijabin. waxaana uu gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe intaasi u raaciyey in waqti xaadirkani loo baahan yahay sidii loo fulin lahaa go'aamadii ay soo saareen guddida habar jeclo ay ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland waqti xaadirkani ay ku jirto, iyo go'aamadii ay ka soo saareen qabsoomidda doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. waxaana uu injineer Faysal Cali Waraabe uu sheegay in iyada oo deegaanada Soomaaliland culad ay ka taagan yihiin in gacanna doorashada lagu geli doono, balse haddii go'aamadii ay hore uga soo saareen guddida beelaha habar jeclo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland ay dib uga dhacdo, in muran kale oo siyaasadeed gudaha Soomaaliland uu ka bilaabmi karo, taasina ay carqalad ku noqon karto madax bannaanidii iyo jiritaankii Soomaaliland. injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ugu baaqay siyaasiyiinta iyo waxgaradka meelahaasi ka hadlaya ele waxaa taagan xaalad colaadeed inaan loo baahnayn inay arrimahaasi meelahaasi ka sheegaan, balse loo baahan yahay in mar walba sidii loo fulin lahaa go'aamadii ay hore u soo saareen guddida beelaha habar jeclo, isla markaasina ay hore u soo baaskareeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland xeerka doorashooyinka iyagoo ku lifaaqaya soo jeedintii guddida beelaha habar jeclo. waxaana uu xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ugu baaqay in sida ku dhaqsiyaha badan loo soo ansixiyo xeerkii doorashooyinka. dhowaan ayay ahayd markii mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ay guddii u saareen xeerka doorashooyinka, isla markaasina guddidaasi ay qabsadeen muddo bil ah inay ku soo lafaguri doonaan. waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in golaha guurtida Soomaaliland ay wax ka beddel iyo kaabis ay doonayso inay ku sameyso xeerkii doorashooyinka, balse xisbiyada mucaaradka Soomaaliland waxa ay si weyn uga cabsi qabaan inay hadiiba ay wax ka beddel ay ku sameeyaan qodobka sheegaya kala horreysiinta doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. hadiiba ay mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ay soo horreysiyaan doorashada ururada in murun siyaasadeed oo hor leh oo mar kale Soomaaliland dib uga curan kalo gudaheega.